waxaan yar ka hor la xiray ubax oo loo yaqaano goosha Isaaq bal horta muuqaalkii la duubay ila yar daawo aadiya تاو يدي عيدا باو يدي سيوتا إذا سكربا سيوتا إيك hadda waad aragtaa sida arxadarrada ee loola dhaqmayo iyo ninteediiba muuqaal ka duubtay meelaheega TikTok iyo Facebook iyo meel kasta ku soo baahisay goosha Isaaq okay haddaba halka ay dhig waxa lagu haysto xarigan maxaqba ma la haysan karaa ma ku dhacaan inay haystaan maxaa dhici kara haddii ay haysto haddii uu afurku uga dhaco day waayo inta xorriyaddeeda bannaanka la keeni waayo horta xukuumadda buurta gacan libaax ee Cabdiraxmaan Cirri hogaamiya iyaga ka mas'uula wixii dhaca yaan hadhow la oran mashkiladan iyo kan kaliya reerba ka mas'uula halka ay dhig haddaba waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo Bakayle oo aad ogeyd ciidankii qaranka jamhuuriyadda Somaliland inuu dhabarka ka jabiyey hadallada uu soo qorayay iyo sidoo ugu farxasanaa ciidanka maanta uu adeegsanaya Cirro in maanta sidaa la sameeyo maxaa lagu haystaa haddaba iyadu waa dad kale haddii ay nimankii waxaa sameynayeen dee waxba lama wada lahaa yacni inuu fiqi yimaadana waxba looma arko maadaama oo uu yimid Bakayle teera aynu ogeyn aynu arkana Baabullaahi wuxuu ka dhex leeyahay dad baan laynayaa in dilayaa buu ka dhex leeyahay magaaladii Hargeysa cid la hadashay ma jiro okay haddaba tani maxaa caddaynaysaa inuu intuu yimaado Bakayle magaalada dhexdeedii intuu gaari sidaa ugu dhex wata teerana uu soo dhaweeyo shalay tana ay ahayd ciidankii qaranka jamhuuriyadda Somaliland intay basaaseen raadaalkii iyo fooniyihii lagu wada hadlayay ay gacanta ka geliyeen jabhaddii la dagaalamasay dhulbahante warka waa la wada hayaa 200 oo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Somaliland si reernimo inta loola tagay ayaa waxa lagu yiri ka dega baabuurta oo toos u geeya Laascaanood inamadoodii inta lacag loo diray baa iyagoo macquriyihiisa ay iska dhiiban Laascaanood ciidankii qaranka la kala shakisiyay wax kasta lagu sameeyay inta la soo qaaday baa jabhad lagu beeray wadanka dhexdiisii markaas la burburiyay booliiskii iyo ciidankii madaxa lagaga istaagay markaas haddana toodii loo yeelay markaas haddana sharciyan jirin dusha lagaga keenay Musabbixi oo Somaliland iyo Isaaq oo yiraahdeen qaado si uu reer Sheekh Saaqna u sii wada joogaan una dhexdiisa isku dirin Somaliland aanay u burburin haddaba qodobka ay Musabbixi Cabdi MOU-ga markii uu keenay waad ogeeyeen qayladii dhacsay hadduu ma isaga oo jooga Israa'iil la soo heshiin lahaana waxaan hubaa buurta gacan libaax in calanka Falastiin laga taagi lahaa in magaalada Hargeysa la kala qaybin lahaa iyadoo Muuse lagu xumaynayo laakiin Suweerawal may samaynintaa goosha Isaaq waa dadka ugu mucaaridada kulul way taageertay way qarankeediiba aqoonsi helay haddaba nimanka sharciga qaban waayay ciidankii qaranka dadkii burburiyay waxaan arkayaa afayeenkii jabhadda caadiga de waa la bareerayba xataa wax kale maaha afayeenkii dhanaay jabhadda buurta gacan libaax baa wuxuu la soo istaagay annaga Cabdiraxmaan Cirri xaqeegiiba muusin oo yusi maxamed cali daarood baa meeshii jooga maaragtay nimankii Musabbixi Suweer awalba meeshii haysta Musabbixi baa wili xil wax noocaas yani anaga madnasi oday kale halka taqran waxa arkay lahaa wax yagina muusin waxad moodaa in xukuumadan iyo qarankan loo shaqeynayay bulshada wadageedii shalay toladeen cali daarood wuxuu wareejinay yani waxa weeyaan dawlad yar buu wareejiyay qalabka waad arkaysaan Soomaaliya xitaa iyo Djibouti inay waxyaabaha ay u qabteen wakaalada biyaha Hargeysa yani ninkaasi intaasoo biyo xidheen iyo intaasoo baalsabin qaranku shaqeynay reer muu shaqeynay Suweerawal layra Saacad Muuse layra cid ka sii hooseysa midna muu shaqeynay qaranka jamhuuriyadda Somaliland buu shaqeynay haddaba ninka waxay u haysteen niman fara badan
in aan qaranka loo shaqaynayno la boobayo uu nimba hareeraha qabsanaya aniga wasaaradda maaliyadda ii dhiib lacagta aan liqe aniga caafimaadka ii dhiiban sidaa sameeye aniga mashruuc wax noocaas Cabdiraxmaan horta lagu haystaa hadda Cabdiraxmaan haddii uu arrintan la og yahay oo inantaa xarigeeda awa uu ka dambeeya anagu waanu garananaa nimanka ka dambeeya nimanka maanta u soo diray ciidankaasi waanu naqaanaa magaalada Hargeysana la wada joogi maayo inantani waa inantii iska lahayd qarankan iyo jamhuuriyadda Soomaaliland iyo magaaladan iyo madaxtooyadii aagaga dawladdu degan tahay qarankii aad buurta u fuusheen walaaleed burburinaseen ee leedin dhiibay Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbiga wadani oo la yiri qabsada haddii aad ku karbaashteen wallahi dhiigi inamada magaalada Hargeysa lagu dhex toogtooganaya laga aamusay kuwii agabar xabada la dhacay laga aamusay musabixiyo rasaas lala dhacay madaxtooyeen airport-ka laga aamusay wax walba waxa la lahaa qaranka wariyeenan sidooda noqon war mucaaradada wariyeenan sideedii halkaas soo istaaganay lahaayeen hablihiina kana deeladiina hal dimo kan kale war isagoo la yimid buu baabullah intuu soo istaagay buu yiri wasiir Fuaad waxa weeyaan Subeera wale daanta ayuu shaqo tagin hal joogto waxa soo dhanba laga aamusay laakiin tan laga aamusmay sababtana aan ku sheegay wixii hore rag bay ahayd ragga xagga dumarka dhaqanka Soomaalida laga maro inantaasi dambi cadooyno aragno oo faraha kula jirtay ma jirto calankii jamhuuriyadda Soomaaliland kamay horiman dawladda Soomaaliland iyo qarannimadeena kamay horiman dastuur baa u banaynaya inay mucaarid noqoto inay hadasho inay sheegto xukuumadda buurta gacan libaax hadaad ka xanaaqdaana been maaha idinka qaranka u fuulay idinka qaranka burburiyay idinka saasamay war sharciga bakayla iyo teere xiri waayay ee goosha isaaq xiray muxuu yahay hadda waxaan idin sheegayaa haddii uu afurka la gaadho arrintaas warkuu cadi haddii dhaqso looga qaadi waaye inantaasi faraha oo xorriyadeedii loo soo diray oo inta booliisku uu la dhaco jugiijigu argagist warma waxa la qabanayaa xubin khawaarijta kamid ah waaweyn waa maxay waxaan booliiskan iyo garaacan iyo albaabkan iyo jugtan iyo caruurahan laga sasinaya adduunka waxa loo soo jaraa qofka oo sharciga Soomaaliland u dhigaya warqad waaran saman yiris maxkamadeed margixisaynantu waxay loo qabanaya hadday cid khawaarij tahay oo cid dhibaato geysanayso oo cid dhib keentay oo cid mushkilad keentay oo cid buur fuushay oo cid dhiig gashay oo cid sharci aan jirin samaysatay waa cadde gude iyo Cabdiraxmaan Cirro iyo ciidankiisa iyo dadkaasi buurta fuulay kuwaas u baahan la qabay dawladda ay idinka qabdaltay qarankan hadaad rabtaan inuu sii jiro oo mudaharaad dhicin oo dhibaato dhicin oo mushkilad dhicin hadda dhowdihiina faraha ka qaada waxaad ku haysataan sharci baa jira soo dhiga banaanka warqad iyo waarar soo qora maxkamada jira dastuur iyo nidaam baa jira inanta haddii aan faraha laga qaadin wixii ka dhaca anagu kuma jirno idin sheegay barnaamijkana iga gaarsiiya Cabdiraxmaan Cirro isaga dalka u sarreeyay aad iyo aad baan ku salaamay